hadda waxaa la yidhi markuu ninku xaaskiisa u baahdo oo ay tiraahdo war inay ka daa ma kaaranida inay ka daa hadday tiraahdo oo isaguna u baahdo waxaa la yidhi waa kufsi socaynka lama odhan maxaa ku xiga ma taqaana waxaas nin baa waxaa la yidhi cigaal shidaadii bay ku sheegaanoo halkaasaa subxaanya ka martay isagoo hurda markaasuu oohin la fadhiistay wabaa war maxaad loo weyeysaa warnimayo waxaan ka baqayaa buu yidhi meeshaasi inay halaq marayn noqotaan ka baqayaa buu abeesooyinka iyo baranbarada iyo jiirka iyo basal balaayadu martaan ka baqayaa meeshan halaq marayn baa ka soo socda berina waxaa ku xigta in la yidhaahdo qofka dumaray markay cadhooto ninkeeda way furi kartaa oo dalqadu waa u qaybsan yihiin labana isagaa leh midna iyadaa leh waxaan waxbaa soo socda meesha waxbaa soo socda maalinba geer baa lagu gelinayaa marka kani hadduu ku galo war waa qaateene u raaciyaa la odhanaya u raaciya mar mid baa lagu raacinaya waa inaad marka diintaada iyo dhaqankaaga wanaagsan la socotaa shareecadu bal siday u dhigta eeg rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh idaa daca arajulu imra'atah ninku hadduu xaaskiisa u yeedho heblaayo kaale hadduu yidhaahdo ila nin iyo xaaskii isaf yaqaanaane kaale hadduu yidhaahdo oo ilaa firaashihi firaashkiisa hadduu ugu yeedho ii kaale yidhaahdo faabat an tajii oo ay diiddo inay u timaaddo lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix malaa'igtu way nacdalaysaa hadday habeen tahay ilaa waagu intuu ka beryayo waa imisa saacadood habeenkii 10 saacadoodoo nacdala xamili karta adigu oo malaa'igtu kugu wardinayso nacdali kugu dhacday nacdali kugu dhacday nacdali kugu dhacday 10 hours maad ka bixi karaysaa midh baadan qaadi karayn be 10 saacadood bay kugu soconaysaa taas waaba firaashkii iyadoo aqalkiis ka joogta hadday roodhidii dubayso ama laxooxdii ama qadadii ama quraacdii ama cashadii karinayso oo dabkii ku fadhido iyo dherigii bislaynayso waxaa la mid ah hadday maryihii maydhayso waxaa la mid ah hadday aqalkii masaxayso waxaa la mid ah haddii ay markaa maxaan ku idhaahdaa labisatay oo u socoto inay suuq wax ka soo iibsato u yidhahdo maryahayna ka yar dhig waad gashan doontaa ee kaale iskeensi u yidhaahdo ka soo kac dabka ii kaale u yidhaahdo oo ay diiddo waa saasoo kale nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh waa saasoo kale ninku xitaa xaaskiisa markuu mehersado isagoon la aqalgelin dadka qaar baa waxay kula taliyaan hablaha kuwa la saaxiibka ah ama qoysaska qaarkood naa inta uu ku aqalgeysanayo yaanu mare kaa rogin waxaa dhow gabadhii inantii markuu ninku yidhaahdo heblaayo aynu kula nooyta war ma jiraan waxaa ilaa adi aqal aynu wada tagno waxba ma jiraan dee ninkani waxaan isaga iska leh hadduu jumlo iyo tafaariikh ka dhiganayo isaga iska leh wax cidi maxaan ku idhaahdaa shareecadu u bannaysay weeye waxaa marna jumla loo qaataa oo marka aqalku uu joogo waa la tafaariiqaysan karaa soo maa haddee haddii aad markaa ka baqatid u fiirsa hadda oo wax xaqiiqa ama waxaa ugu qoslaysaa inay jirta aad ogtihiin moogta oo wax xaqiiqa oo jira haddii aad u baahato xaaskaagii oo ay tiraahdo war heedhe war dee waynu ismehersannay haddii aan uur igu soo baxo soo hadhow laygama shakinayo ninkii kulama aqal geline xaggaad isku aragteen majin baa ku afuufay haddii la yidhaahdo waa inay ogeysiisaa saaxiibteed iyo walaaladeed tidhaahdaa hadda la socda wadaadkii baanu ballansannahaye waa ka wargeli waxaaba dhici karta soo ma aha markaad ismehersateen idinkoo aan aqal gelin inuu dhinto sooma dhici karta ila wadku meel ma jireen imisaa intay ismehersadeen iyagoo aan aqal gelin dhintay waa dhici karta soo maha hadday saasi dhacdo oo ninkani wixiisii isagoo sii tafaariiqaystay gabadhii uur yeelato isna uu dhintay hadhow waa la isweydiinaa ninkii kumaba dhisane uurkan waa maxay soo maha waa inay sii wargelisaa hablaha walaaladeedii wixii la mid waxaa jiray inan iyo inan saxaabo ah oo mu'miniin qiimo badan ahaa inanta waxaa la odhan jiray jamiila binta cabdillaahi ibnu ubay ibnu saluul cabdullaahi ibnu ubay ibnu saluul man ra'iisul munaafiqiin inankana waxaa la odhan jiray xandala ibna caamir waa ninkuu rasuulku u bixiyey alfaasiq waa ninkii masjidu diraar dhismihiisa ka dambeeyey baa dhalay labadaa qof ee isqaba inanka iyo inanta laba munaafiqoo waaweyn baa kala dhalay inankii baa u yimid gabadhii wuxuu ku yidhi inantii heblaayo berrito dagaalkii uxud baa dhacaya naftaydu waxay iigu sheekaynaysaa berri dagaalkaa inaan ku baxayo oo aanan ka soo noqonayn waxaan doonayaa caawa inaynu sii aragno markaasay tiri waaye bal aan hablaha usii sheego walaalada iyo dadka familka qaar u sheego
way u sheegtay way kulmeen aroortiiba dagaalkiiba hore laga galay isagoo janaabadii qaba halkiibuu ku dhintay ku shahaado qaatay inan baa uurkeeda galay taariikhda waxaa loo yaqaanaa ninka maxay ghasiilul malaa'ika ninkii ay malaa'igtu maydhay rasuulku wuxuu yidhi waxaan arkay xandala oo malaa'igtu intay maydkiisii qaaday daruuraha ku maydhaysuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inan baa calool galay cabdullaahi baa loo bixiyey 7 wiiloo quraa xaafidulqur'aan u dhalay marka haddii uu hawshaasi timaado walaalaha iyo asxaabta u sheeg waa intaasoo isagoon kula aqalgelinba ajasha u timaadaa waa intaasoo ilmo guntamaan shareecadu ma diidayso inaad u sheegto miyay noqonaysaa sirtii sariirta inaad faafisay jawaabtu waa maya waxaa sugan axaadiidta nebiga sal allahu alay wasalam in umu salama inankeedi umu sulaym anas hooyadii inankeedii inuu dhintay oo bukay abu talxa u dhashay inankiioo mayda ayaamana bukay baa abu talxa yimi zayd ibnu sahal ansaari markaasuu inankii ka warran iminkuu ugu wanaagsan yahay bay tiri halkanna wuu dadan yahay waa maydo waa yaalla cashay u samaysay cashadii buu cunay way isdiyaarisay way kulmeen markii hawshii dhammaatayba waxay ku tii wareedhe inankiioo mayda inoo yaale inanka aaskiisii qabanqaabadiisii gal markaasuu maxaad saa iigu gelaysaa markaad i wasakhaysay maad ii sheegtay marka hore caynkan wuu canaantay waa durduray rasuulku u tegay aroortii markuu waagu beriyey rasuulka ilaahay oo habeenkii xalay ahaa qoftii umu sulayme tay ugu dhigtay haddaad og tahay lagama sheekayn karayo anigoo mayd aqalka iyo dhaqanka carbeedna ceeb bay ka hayd arrintaas ninku inuu dumar u baydho isagoo mayd u yaallo aqalka sidaa iyo sidaa iyo sidaasa yeeshay rasuulku waa ka dhegaystay warkii jawaabtii uu nebigu siiyey maxay noqotay acarastum leyla war habeenkii xalay ahaa ma is aroosteen buu nebigu yidhi ha waa is aroosnay baaraka allaahu fii laylatikuma habeenkiinni allah idiin barakeey inan baa halkay ku calool galay marka sharcigu ma diide inaad tidhaahdid saaxiibka war caawa isu iman mayne fardu kifaayaan iska soo ridaya reerkii baan aadaya ama maxaan ku idhaahdaa iyadu ay tidhaahdo odaygii baan caawa la soo qaxwaynaya waxba sharci maaha ila waxba wax faahfaahsanoo tafaasiila kama aadan sheekayn waa bannaanta shareecada islaamka laakiin haddii laga warka sheekoodo oo inanku yidhaahdo markuu guursado saaxiibkii reerkii baan xalal la kulmay halkaa intaanu ka dhaqaaqnay baan niyo hargeysa tagnay sheekadii daba iyo dacalba ka galo oo iyadu ay ka sheekaysato tiraa jigjiga yar baanu ka dhaqaaqno boore baanu tagnay waxbaba aan laga hadhin sheekadii la wada waadixiyo rasuulku wuxuu yidhi labada qof ee isqaba ee gogoshooda ka warka sheekooda buu nebigu yidhi sal allahu alayh waali wasalam waa min ashari annaasi cinda allahi yowma alqiyaama dadka ugu xun weeye ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waayo dee maxaaba hadhay nin xaaskiisii ka war sheekoonaya gogoshoodii ama maxaanku idhaahdaa in inantu ka war sheekoonayso wax harayba ma jiraan weeye shareecada islaamku waxaasi ma bannaana oo shareecadu waa diiday ninku hadduu reerkiisu ka maqan yahay uu ka maqan yaho safarka iyo sadcaal ku maqan yahay waa inaanu isagoo guuraynayaa goor habeena reerka iska soo gelin waa inuu war iska soo horay waa soo socdaa waan soo baxay galacaa waan soo hoyanayaa fiidkii baan imanaya haddii alla yidhaa waa inuu u sheegaa waayo reerku markuu odaygu ka maqan yahay islaantu dee ninay isu qurxiso oo isu cadriso waxa ragooto aqalkii ma joogo ninkii waa maqan yahay laakiin markaad joogto dee xil baa saaran oo qofkii dumar ahayd way dadaalaysaa rasuulku markaas wuxuu tilmaamaya sal allahu alay wasalam idaa qadima axadukum laylan falaa ya'tiyanna ahlahu turuuqa hadduu qofkiin habeen yimaado safarkiisii sadcaalkii ka soo noqdo guurayaanu aqalka ku soo gelin xataa tastaxidda almagiiba watamtashita shactha ilaa qofkii dumar ahayd ee iska nadiifiso oo ka diyaar garowdo oo ka cadarsato oo waa caynka ayay shareecadu tilmaamaysa weliimada iyo cursiga in la dhigo ayaa ka mid ah waxyaabaha wanaagsan ee shareecadu ay tilmaantay ayaa ka mid ah markuu cali guursaday faatima oo reerkii la dhisi lahaa baa rasuulku sal allahu alay ali wasalam wuxuu ku yidhi inahu laa budda lilcurs min waliima lagama maarmaan in weliimo la dhigo buu nebigu yiri sal allahu alay wasalam waxba ma anigaa hayo rasuulka ilahi maxaan weliimo ku dhigaa markaas rasuulku wuxuu ku yidhi sal allahu alay wasalam oo miyaadan hayn diricii qolada xutamiyada oo niman reer bani cabdiqays ka mid ahaa miyaadan hayn maradoodii ha dee taaba iibiyo dee kharashkiisa reerka ku waxay buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh in cursiga la sameeyo laakiin waa wixii la awoodi karo wixii la awoodi karo in arooska laga dhigo iyo ducada weeyaan oo sidan iminka inagu aynu wax ku wadnaa waadhowa waxaan ka baqayaa in dadkuba isguursan waayaba iminkaaba dee khaatiyaan la kala joogaa in la yidhaahdo meherkii intaasoo $1,000 arooskii intaasoo $1,000 waxaanoo takliifo ah sax maaha
sida awgeed in la fudaydiyo oo qoysasku wax fudaydiyaan si guurku u bato sinada iyo xumaantuna u yaraato ubad iyo taran badanna aynu u helno ummad nabi maxamed oo fara badanna aynu u noqono calayhi salaatu wasalaam. waxaa ka mid aan ku gebagabaynayaa waxyaabaha la gudboon qofka dumara ee laga rabo aqalka markay ku soo hoyato. gabadhu waxay la mid tahay wasiirka daakhiliga ee guriga, ninkuna wuxuu la mid yahay wasiirka khaarijiga marka dibadda uu ka shaqaynayo, waana ra'iiskii madaxweynihii aqalka ka talinaya. maxay gabadhu guriga ka qabanaysaa marka? miyay jiifsanaysaa? miyay isdhex taagaysaa? ma warwareegaysaa oo soo galoo soo baxbaa? maxay qabanaysaa shaqada ay qabanayso? in qofka marka shaqo la qoro xafiiska la keeno shaquu qabtaaye. waxaan rabaa inaan tiriyo qodobo, waan qodobaynayaa, waan dul marayaa adilada, waqtigu ii saamixi waayo mid walba inaan daliilkiisa sheego, laakiin calaa ru'uusil arqaam baan tirinayaa si maskaxda loogu qabto. kow, gabadha waxaa laga doonayaa ama qofka dumara ee ninku soo guursaday inay ninkeeda ateecdo wax alla wixii wanaaga oo shareecada wanaag ku ah inay ku adeecdo oo aanay dee noqon midi ku taag in arrintu aanay noqon. labo, inay guriga ku sugnaato oo aanay aqalka idankiisa la'aantii ka bixin ayaa la doonaya. waaye saddex, ninku haddii uu xaaskiisa ugu yeedho gogasha iyo firaashka inay u timaado inay xanuunsanaysa mooyaane, haddii cudurdaar sharciya jiro ama xisi ah way xanuunsanaysaa oo qofka xanuun baa haya waa sax, ama daahirba maaha waa umul waa xayd waa sax, xanuun baa hayo way xanuunsanaysaa waa sax, war waa bukaaya hawsha ma geli dembi kuma le markaa, lakiin iyadoo caafimaad qabta inaanay meermeerin weeyaan. qodobka afaraad, inaanay aqalka u fasixin cid walba inuu isagu idinkiisa iyo ogolaanshihiisa laga hela mooyaane. inaanay soomin soon sunno ah isagoo jooga inuu u fasaxa mooyaane. maxaa yeelay waqtiga rasuulka waxaa dhacay nin la odhan jiray safwan ibnu mucatil la odhan jiray ayaa waxaa dhacday, waa ninkii caaisha markay jiifsatay ee safarkii ka hadhay awrkiisa ku soo qaaday. safwan ibnu mucatil ayaa islaantiisii uu guursaday baa ka soo ashtakootay. waxay rasuulka ilaahayow, xadiidka xaakima musadrak ku keenaya, 3 qodob baan ninkayga kaga cabanaya. waa marka koowaade qur-aanka markaan akriyo aayado ka mida way dilaa, marka labaadna salaada subaxba uma kaco, goor qoraxdu soo baxday buu toosaa, marka saddexaadna soonka sunnaha markaan soomo ayuu iga jebiyaa. u yeedh baa la yidhi, warkaale safwaanow see wax u jiraan? rasuulka ilahi wuxuu anigu nin dhalinyaro ah baane, qoftan dumara dhowaan baan guursaday, iima sheegto, barqadii baan soo gurya noqdaa, markaan dee u baahday tiraa waa soomanahay, anna kama yeele waa ka jebiyaa buu yidhi. haye xagga hurdada reerka aan ka dhashay buu yidhi waxaanu caan ku nahay hurdo weynin, haddaanu jiifsano iskayo inaan u kacno mooyaane waxna kicin karaba male buu. qodobka saddexaad, maxaad gabadha u dishaan markay qur-aanka aayada ka akhriso? in badan baan waxaan ku yidhinaa qur-aanka intaasaan ka aqaanaa iidda ha iga akhrine dabeetana way iga diidday, leanna waa dhangadeeyaa buu yidhi. war qur-aanku waa idinka badan yahay labadiinnu wada akhrista, marka aad toostana tuko salaada. markaasuu yidhi uma bannaano qof dumar oo alla ilaahay iyo aakhiro rumaysan in ay soonto soon sunnaa ninkeedii oo jooga. hadduu laakiin dibadda ku maqan yahay ama safar ku maqan yahay oo aanu markaas soo beegnayn dee caawa iyo maanta way iska soomi kartaa, wax dhiba male. waxaa ka mid a waxa laga rabo in maalkiisii hantida guriga taalla aanay saydhsaydhin oo aanay saydhsaydhin oo maaragtay daahiyadii aqalka ku xidhnaameeye oo waa bixiyey heblaayaan siiyey, rooggii iyo mashamicina ma soo dhowaanba, talaagadii waan bixiyey, qasaaladii bixiye, wax lagu cuno digsi nookin digsiyaashii meeye waa bixiyey wixii. meeshaba riwaayad baa ka socota. marka de inaanay aqalkii hantidii taallay aanay saydhsaydhin, ciddii maxaanku ila wax weyn marka la bixinayo waa in talada wax ka ogaada. waxaa ka mid a arrimaha la yska rabo inay ubadkiisa iyo isaga iyo aqalka khidmadooda ay xil iska saarto. waxaa ka mid a in ay sharafteeda iyo diinteeda ilaaliso, sharaftiisa iyo diintiisa iyo maalkiisa iyo ubadkiisana ilaaliso. waxaa ka mid a inaanay ka abaalka dhicin oo wixii wanaagsanee wacanee dhaqan iyo dhaqaalo iyo nolol wacane uu kula macaamilo inay u ogaato jazaaka allah khayr tiraado. waxaa ka mid a inay isu qurxiso oo ay u labisato, isu cadriso, oo dee toobkii ay la joogtay jikada iyo aqalka aanay hadhow aqalka la soo fadhiisane ay xaragooto oo labisato. innaga dumarkeennu qaar waxay u badan yihiin qaarkood in marka aroosyada iyo xafladaha la aadana si wacan loo xaragoodo, ama dahaba xidhato ama dahabo ee ka xidhato ama ha xinaysatay si wacan dee ay ka marayso ku tagto. aqalka markay joogtana shandada iyo kabadhku maryo aan bilo la soo saarin baaba ku jira. odaygani waagii horaaba ugu dambaysay lama aragba,
cidaad u xaragooto isagaa ugu wacan isaguna waa inuu ku xaragoodaa garan dhammaaday iyo macuus laalaabantay waa inuu soo xidhan waa inuu wax wacan garamo wacan iyo macuus xidhan iyo wacan iyo waa inuu soo xidhaa waa inuu weli culimmada qaar waxay leeyihin waa inuu xooggiisa tusaa oo haddaad funaanad weyn xidhato aad lagu arki maayo laakiin garan garba go'a markaad xidhato dee murqahaagii baa banaanka yaalo wallahi ninkani misaalan maaha sida iyaduba dee iyadu ile jalaabiib kuma xidhne waxbay ku xidhantay sad iyo waxbay la yidhahdaa soo maha waa la iga badaya dumarka dharkoode sad iyo waagoo dhiija buuti waxbaa la odhan jiray anugu qaan gaadheeye waxaasaa bay xidhanaysaa soo maha maxaa adiga kugu raray joonyadaha dee waa inaad wax wacan xidhataayo inantu ku aragta iscadrisaayo waa caynka waxaa ka mid a waxyaabaha la rabo in haddii ay ka jeebroon tahay oo ay isaga ka jeebroonto xoogaa xagga dhaqaalaha inaanay oo aqalka iyo reerka iyo biilka iyo nolosha ay la caawinayso inaanay u abaal iyo gallad sheegan mar walba waayo tawarniyo naga daabuuq annagaa kirada bixino korontada bixine maxaad nugu haysa waxyar baad bixisaa dhuxushan baad keentaa iyo biyahee baad bixisaa oo inaanay dee ku siraadin oo ka daysaa oo ay ka xishootaa oo maxaan ku waxay ku caawi cid ay wax siiso isagaa u mudan haddii uu jeebka ka liito ilaan dadku isku jeeb maaha hanti yarow hadduu yahay hanti badan aanu lahayn oo xaaskiisii iyo ooridiisii aad tahay inaad ku qanacdo waxa ilaahay qayb idiin siiyey oo aadan ku sad iyo xisaab goosan kuwa idinka dhaqaalaha iyo fooqyada iyo aqalada iyo maalka wanaagsan inaadan ku sad goosanin wixii alla idin siiyey alxamdu lilah